dagaaladan guud ahaan tirada dadka ku dhintay ee dadka ku dhageysanaya aad u xaqiijin karto waa imisa dadka qaar ayaa la konton ayaa la dilay qaar baa warar baa sheegay in afartan la dilay guud ahaan tirada aad xaqiijin kartaan oo la qori karay waa imisa dadka shacabka ee la dilay ee xaqiiq ahaan aan ahayn waxa weeyaan waa 54 qof weeye 7 qof waa dumar iyo caruur bay isugu jiraan 52 qof ee kale waxaan 52 qof kale waxa weeyaan waa rag weeyaan dad shacab weyn marka dadkan reer miyiga ah markii dambe ee dagaalku u dhacay iyagana qoryaash ay qaateen halkay qabteen dadkii shacabka ahaa dadkii shacabka ahaa waxay qabteen way sitaaheen deegaanada ugu kusugan tuulooyinkoodii lagu weeraray way ka difaaceen oo way iska celiyeen deegaanadii lagu weeraray ee deegaanada ku sugan miyaa ku jiraan deegaanka garan kasta oo fara badan oo laga barakeeyay ma way jiraan dadka marka wax barakac oo hadda ay sameynayaan ma jirtaa oo sabab la xiriirta ciidamada hawaarinta Ethiopia weerarka soo qaaday way jiraan oo meelo fara badan oo ay ka barakaceen daa jira dabeecadda dabeecadda inay ku bilaabaan shacabka soomaaliyeed Ethiopia ay ku nisato xuliyaha kuwa degan kuwa kale ay isugu bayn kaba xaaladeedeen sanadkii hore dayan ka dhacay laakiin laga soo bilaabo laba baar iyo filinka halkaas soo kala qaatay iyo galbinyo xilligi dowladdu dambeysay ay ku hoobay maxay tahay marka sababta dagaalkan ciidamadan liyo booliska soo celcelinaya dhowr jeer ayaa weerar halka ka dhacay gaar ahaan dhinacyo kala duwan oo soodimaha ku yaala oo ciidamada liyo booliska ay soo qaadaan maxaa soo celcelinaya waxaa soo celcelinaya shacabka soomaaliyeed Ethiopia ay dilisay xaqiiq ahaan waa dilisay shacabka dilisay ma qabo shacabka nima dilisay ayuu diiday yahay xoolihiisa iyo xaqooda ayna ku baabira lagu cuno ayuu diiday yahay marka dalashiya kawaarta iyo militarka Ethiopia ka kan iyo leh arrinta dhaqamada iyo shacabka soomaaliyeed ee baabiiyaan marka xaaladdu way qasan tahay oo dadku way barakacayaan waa la dilayaa waa la dhibaateynayaa shacabkii soomaaliyeed shacabkii soomaaliyeed waa la dilayaa waa la barakacayaa waa la laynayaa waa la qabsanayaa kacab aad iyo aad u fara badan oo aad iyo aad u ballaaran oo qofka kumaan carruurka bini-aadamka qof qaasin iyo qiimeyn turi baa meesha ma socda iyahaana gobol ku socda gobol kalena ku socda meel kale oo fara badan iyo jiyaacad hadin hore oo kale ciidamadan